بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمه تعالى وبركاته. اذا انت بعد اوديه لي ديستيل كسو دوادا برنامجك كولانكا تدوادكا تدوات كان برنامجك كولانكا تدوادكا وحينو كفاقدي دونا ارمل الحريره هيئه مارينتا مسلمينكا يدغنينها دولته فدرالكا سوماليا اي كسو سارتي روبوب لا فيليو ان اي سامين كو يشان نولوشا ددكا شعبكا qatartan oo ahmid aad weyn ayaa toddobaadkii u dambeeyay waxa si weyn dawladda federaalka Soomaaliya uga soo saaraysay digniin kala duwan iyadoo roobab ka daay dalka qayb ka mid ah ay sababeen khasaaro dhimasho iyo sidoo kale burburka hanti dadweyne. Roobkan oo si weyn u saameeyay qayb ka mid ah caalamka ayaa waxa la filayaa in ay Soomaaliya ka daan iyadoo dhibaatooyin kala duwan ay ku yeeshaan ee ka badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed. hadaba aw barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaadla ah toddobaad walba aan ku eegno xaaladda weyn ee dalka ka taagan markaasi ayaan waxa martin ugu ah mas'uuliyiin kala socoto hay'adda maareynta musiibooyinka dalka waxa barnaamijka martin ugu ah agaasimaha waaxda maareynta qataraha iyo ka digista halis wareedada qadar sheekh iyo sidoo kale agaasim xasan ciise oo isaguna ah agaasimaha xarunta gurmadka degdega ah taasoo la doonayo inay wax qabato markii ay wax ka dhacaan oo roobkaasi saameyn ku yeeshaan dalka. Ku soo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka. Maasantiin agaasimayaal, haddii aan barnaamijka hore u guda galno, waxaan toddobaadkan barnaamijka ku faaqidaynaa roobka waaweyn ee la filayo inay dalka ka da'aan, kuwaasoo hordhacooduba uu hadda dalka saameyn ku yeeshay oo qaybo ka mid ah gobollada dalka ka da'ay dad Soomaaliyeedna ay ku dhinteen. digniino kala duwan ayaa soo saarteen. Haddii aan ku bilaabo agaasimo qadar, digniino hay-adda maareynta mas-uuliyiinka soo saartay ilaa hadda maxaa iska bedelay? Waa mahadsan tahay Cusmaanow. Runtii digniinihii hadday bilow yihiin sansaantoodii in la arkaayo, waa garanaysaa hadda daafaha dalka waxaa ka bilaabanaya, ka curanaya roobabkii deerta. Roobka deertana xilligii la filayay weeye. Marka maxaa isbedelay weeye su-aashu? Waxaa isbedelay waxa ay tahay oo isbedelaya roobka oo xadigoodu u badanayo iyo saacado xiriir ah oo uu da'ahayo iyo maalmaha uu da'ahayo oo xiriir noqonayo. Sidaa darteed waxaa tiro badanaya biyaha uu dhigahayo dhulka, kuwaas ayaa waxay isku bedelahayaan daadad iyo fatahaado, sidoo kale waxay saameyn ku yeelanayaan wabiyadeenna. Marka waxa isbedelay ayaa waxa ay tahay in sansaantii la arkayo hadda oo weliba ay daafaha dalka meelo ka mid ah ay ka bilaabanayaan, marka la gaaro ama loo gaaro 13 ilaa 15 la filayo roobabka xoogooda markaas inay bilaaban doonaan insha Allah. Waataasmi qadar waxaa sheegtay in roob xooggan dalka ka da'ayaan. Roobka da'ayaahi ma biyaha roobka ayaa badan oo ma roob mihiigana ah? Waxaa badan dhibcaha oo roobka tusaale ahaan dabeylo miyuu wataa? Maxay waxa laga digay? Runtii wax laga digayo waxa weeye roob mihiigana. Runtii El Nino marka aad maqashid, El Nino maaha duufaano maaha, dabeylana maaha. Waxa weeye xaalad markaa sagxadda badda qayb ka mid ah baddeena Indian Ocean iyo qayb ka mid ah badda Pacific-ga oo uu xiriiriyo dhul baruhu, meesha ay mandiqada ay Soomaaliya ku taalaa ayaa qaybta dhinaca Pacific-ga ay kululaanaysaa. Marka sagxadda baddu marka ay kululaato, roobka daruuraha curanahayo oo roobka aadka u tirada badan sida ayaa waxay usoo guurahayaan dhinacan bariga oo dhinaca Soomaaliya ay ku taalaa. Sidaa darteed roobku markaa mandiqadaas ayay ku badanahayaan. Micnaheedu maaha adduunka oo dhan inuu sidaa noqonayo. Waxaa laga yaabaa bartamaha Afrika iyo koonfurta Afrika qayb ka mid ah inay hadda markaa marxalad abaara ku sugan tahay. Marka geeska Afrika ayaa waxa uu yahay gees qoyaan tiro badan markaa wajahaya. Sidaa darteed ayaa roobabkii deerta oo la heli jiray ayaa waxaa xadigii la heli jiray ayaa tiro badan haya oo laga yaabay inuu 3 jibaar tiro bato. Taasna saadaasha 90% weeye. Inta aynu hayno waxaynu haynaa 90% in aysan dhicin taas, laakiin 90% ay saadaashaasi dhacdo. Sidaa darteed
sidii aynu ka aragnay degmooyinka qoyi kamid ah iyo degmada Baydhabo 4 bisha wixii ka dhacay roobku waxay ku bilowdeen xoog saacado isxigxiga oo saacaduhu ay badanayaan ayaana ay soconayeen roobkaas sida darteed ma aha dhibicda xoog badan oo ka tira badan dhibcihii hore laakiin waqtiga ayaa ka tira badan haya marka 4 saacadood oo isxigxiga roob markuu sida isku qabsado micnaheedu waxa weeye biyo ka tira badan biyo dhigi jiray ayuu dhulka dhigayaa kuwaas oo isku bedelaya daadad oo yacni ilaa iyo 2 mitir kor u kacaya markaas micnaheedu waxay noqonaysaa deegaanadii ayaa waxay noqonayaan deegaano qarqama oo dadkii deganaana ay ku dhibaatoodaan markaas. Wata, halis intelleg ayaa ka dhalan karta marka agaas waxa soo imaan doona, halis intelleg ayaa ka dhalan karta daadadkaas iyo biyahaas faraha badan. Runtii halista haddii aynu qiyaastii fiirino, barakac ayaa waxa uu yahay waxa ugu badan oo ka dhalanaya dhimasho ayaa laga yaabaa sidaa darteed bay ahayd si loogaga baaqsado dhimasho iyo dhaawac iyo hantibeel ku yimaada bulshadeena in waxaan bilownay juun sanadkan oo juun waa bishii lixaad sanadkan ayaan waxaynu bilownay inaan usii qorsheysano qayladhaantii bilowno digniintii iyo talabixintiina bilowno juun julaay august iyo september buu inoo soo socotay october horaantiisa ayaa xilliga deerta la filayay runtiina uu soo hormaray oo waa kan 4 bishaba bilowday markaa oo ka bilowday degmooyinka Baydhabo iyo degmooyin waqooyiga kamid ah marka sidaas weeye wata maasta agaasimo qadar sidoo kale waxaa barnaamijka marti noogu ah agaasimo xasan ciise oo ah agaasimo xarunta gurmadka degdega ah ee hadda maarinta mas-uuliyinka agaasimo xasan waa sida diyaar garowgiina ku aadan marka dhibdhaco ilaahay ma keenee ka falcelinteeda waxaan rabaa horta intaanan barnaamijka iyo diyaar garow u gelin waxaan xoogaa yar aan ku darsado agaasimo qadar su-aasha aada weydiisay saameynta u yeelan kara roobkan runtii mahiigaankan waxaa la qiyaasayaa waa qiyaas aan ka hadlayno hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo dee hay-adaha kale caalamiga aanu saxibannahay international community-ga waxaa lagu qiyaasay ilaa 1,000,000 to 3,000,000 qof inay ku barakacaan khasaaro hantiyeed ilaa 2 billion to 3 billion oo dollar ayaa laga baqayaa nafteeda inuu arrinta ku keento roobkan hadda wiiga 2aad october marayna jaa waxaa bilaabatay khasaarihiisi aan la dareemay qeyb ka mid dalka wiiga 2aad ilaa wiiga 3aad october ayaa roobabka xoogooda bilaaban doonaa sida la saadaalinayo waxaan phenomenon ama waxaan liinahan laga hadlayo aada looga hadlayo waxaa jirta wax loo yaqaano agaasimo qadar waxaad qostay waxa loo yaqaano Indian Ocean Dipole waa cabir ama index lagu cabiro heerkuleelka saxkada badda Indian Oceanka cabirkaas 7 week lasoo dhaafay si joogto ah wuu caddeynayaa in elinihii ay saadaasheed ay 95% ay run tahay weli waxaa ka sii daran hay-adaha qaar waxay runtii sii saadaalinayaan ilaa iyo inaa la gaaro Janaayo Febraayo ilaa March sanadka 2024 in saameynta la dareemi doono uu sii socon doonana waxaas un waa saadaalin iyadoo waxaas un ay dhacayaan marka maxaan isku diyaarin karnaa ka dowlad ahaan ka hay-ad ahaan wax ugu daran runtii ugu weyn anugu isku diyaarin horta waa wacyigelintaas anu sii joogtayno inaanu baahayno fariimahan digniinaha oo aada runtii anagoo isticmaalana dee aaladaha kala duwan aanu awoodno hadday noqoto TV-ga qaranka hadday noqoto social media abwaanada hadday noqoto dadka saameynta kale bulshada intaas oo dhan waanu sii isticmaalnaa ka xarun ahaan iyo sood ahaan guud ahaan wax ugu badan waxa la yidhaahdaa isuduwidda gurmadka degdega inaanu mideyno horta dhammaan hay-adaha ay khuseeso ee la rabo inuu gurmadka ama diyaar garoowga halis ka imaan karta alleynada waxaa ka mid a min beesha caalamka iyagu danu Soomaaliya maanta ma hayno dhaqaale ku bixino waxa loo yaqaano ingiriiska preposition waxa la yidhahda aniga iyo agaasimo qadar iyo tiimka la soodma waxaanu bilaabnay bishii 6aad sanadkan waxa loo yaqaano ingiriiska qorshe qaran oo ah u diyaar garooga halista ka iwaan karta ka imaan karta alleyna oo loo yaqaano national anticipatory action plan oo ingiriiska lagu yidhaha June soo bilaabatay ilaa August ayay socotay oo ah la ansixiyo validationka sameeyey runtii waa qorsho qaran oo aanu dhammaan ka dowlad ahaan iyo international community-ga aanu la qaybsannay
shirar joogtan aanu leenahay dhaqaalihii iyo cuntadii haddii noqoto dhinaca daawada haddii noqoto dhinaca maaragtay raashinka in aanu isku diyaar garano waxaan kaloo isku daynay inaan dhammaan hay-adaha ay khuseyso sida bisha cas oo kale lanqeerta cas oo kale hay-adaha maxalliga ee soomaaliya leedahay inaanu magaalooyinka aanu islaan hotspotka sida beledweyne iyo baardheer iyo doolu inaan doomihii ku sii diyaarno sadex tiro dadkii la sii diyaariyo doomihii wada lahaayeen marka waxaa idin diyaarsan sidaa dadka uga dadan lahaydeen daadadka aada aad muhiim baa waanu diyaarsan runtii soo kama haboon in marka hore inaa u diyaar garowdaan in meelaha biyaha ay tegayaan aad kanaalada ay biyaha maraan lasii hagaajiyo la xiro meelaha biyo fadhiistka ah arrimahaas ku aadan soo kama haboonen intaa dadka inaad biyaha kasoo saartay inaad geli lahaydeen inaad marka hore ku dadaashin soo kama haboonayn sida dadka looga badbaadinaaaad wanaagsan ta agasmekhadar jawaabtiis inaad si fahantaan umalanaya biyahan imaanaya micnaheedu maaha in biyo webiya ka imaan horta mayihiin waa biyo baaxale aan la aqoon qaarkood mala ka imadeen dadkan waxay iska qiyaasanayaan dhulka loo yaqaano riverline meelaha webiga maraan 12 magaalo noo calaamadeysan webiya maro laakin waxaa dhici karta magaalo aan webi marin oo haddana biyaha ka biyaha ka saameen baa biyaha webiga imanayaan meelka imaan aqoon qarna kamida dhusmareeba kamida meelooyin badan ota soomaaliya kamida weliba waxa u badnaa puntland galmudug iyo somaliland meelaha aan webiga marin saxarada u badan ayaa waxaa laga baqaya in biyo aan aqoon meesha ka imadeen soomaran sida 1997 oo kale marka biyo noocaas oo kale kanaalo la hagaajinaya malaha qaab lasoo diyaar garoon lakin meelaha ay webiyada ka shaqeeyaan webiga annagana haysa soomaaliya haysa weli shabeel labada webi haysano webiyadan qashinka baa lagu shubaa carad baa ka buuxsantay oo lama carabixiyo dadkii waxaa moodaa in iyagu aysan meeshan lahayn laakiin digniinaha aysan dhegeysanaynin marka waa wax runtii annaga dee miisaaniyad ahaan iyo awood ahaan annaga na xakameynaysa laakiin awoodda qabanayna insha allah marka la eego magaalada muqdisho kale caasimada ummadda soomaaliyeed ah magaalo 2 million iyo ka badan ilaa 3 million qiyaas ay dadku ku nool yihiin haddana waxay ka mid tahay meelaha sida weyn roobabka u saameeyaan ugu nugul abaabulkiina ku aadan marka aan leeyahay meelaha in la xiro u baahan in la xiro la hagaajiyo kanaalada biyo mareenada abaabulkiina ku aadan dhankaas waa sala horta aada wanaagsan toddobaadkan soo dhaafnay 2 toddobaad ka hor waxaa yimid guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa noo yimid xeer strategi ah ayuu xula kulmay guddoomiyaha hay-adda maarinta masiibooyinka weyga ku xigay xogayaha gobolka banaadir iyo agaasimayaashiisa ay si khaas u khusaysay arrintan iyo anigoo hogaaminaya qaybtan gurmadka degdega ee soodma ee tiimka technicalka ayaa kulanay runtii shir aada u muhiim baana yeelanay waxaanu identify garaynay adugu amaan si toosa u cabaarnay ilaa 8 meel 9 meel oo si caan ku ah xamar muqdisho inay biyaha furistaan imtihaada ka mid tahay cilqalow siigaale ataqaana boondheere fagax waxaasoo dhan mapping inaanu ku sameyno oo dadka la waacigeliyo waxaan gaarna marka insha allahu tacala wiiga soo socda ama toddobaad soo socda intaan la gaarin shir weyne oo gobolka banaadir khaas u ah oo gobolka banaadir hay-adda maarinta masiibooyinka ka wada shaqeyn doonaan insha allah kow si aan dadkan uga badbaadin lahayd waxaanu wargelinaa booliska qofkii marka aan isu leenahay wuxuu degan yahay meel halis ku cabiyahan intii degnin la siiyo la yihahda ka guur waa bil ama 2 week ama 3 week ka guur diida in sharci la wagsa waxaa la ogtahay intii u guraya maya tusaale qofka maskiinka dayarta guri kira ku nool ama guri isagoo uleeyahay ku nool jeengada intii u guri mithaal yaraan ku siinaya nin aanu hadda saaxiiban nahay magacis meshkana sheegsheego celqalow wuu degan yahay aabihiisi xaaskiisi ciyaalkiisa la degan digniinahan buu dhegeystay wuxuu yihi aabo meeshan adiga ilmaha kaa saaraya soomaaliyan rab inaan ku sheego adig waa diiday tuwaan isoo guyr waxaan kaa rabaa fariin cad oo tusanaysa halista ee leeda alinama isoo diri kartaa wareese qadar laga qaaday mid aan laga qaaday iyo wuxuu intaa sugkan u diray odayg waa diiday wuxuu meesha anagu kuma tegi sax qadarta ilaahay ayaan sugaya muxuu sameeyey ninkii ilmihiisi xaaskiisii horta waa fogeyey isaga odaygaas ku hareed waata waa kusoo laaban doonaa agaasma qadar arrimaha la xiriira digniinta cabsida la qabo waxaan maadaama ay tahay saadaal inta in leg ayaa la eg tahay qadarta la filan karo inaysan roobabkaas u imaan cusmaano horta digniinta waxaan ugaga dhigi weyna wax soo booda ah
وأن أسيقوين لا إليه قارها يبلوغ حلقة ديرتا وحايا هيدين إنان أورين وحام بانيك الوير أغافك قلات وعبسيدا أرقاقاحا خلق القلين بلشيدا يعني وحان ترتيب ترتيب سي أي داتكو يعني وأبصب قريان أو أي أقاتان فرينتا أيان وحان بلوني قور هوري ان وقت وحان هاي سني أو يعني إذن كبا وحال كاقيب قاداني سيوع قلينتا رونتي ان آذان كما دعلنينا وحان هلنا وقت نوفلان أو داتكو أي بل سؤال سو عليان أو فيدباك أي نوسو عليان أو خطر تلافلا هاي عبس دهير كاي قارسي سنت هاي يوحا وجد بون دتك إن أي يعني قاتان وطلابة أنت هنا جواب بحن ترتيبه أيان كبحن إن يلو يعني قنالك لدون أي مرايين قاربة ولي بذا عذا مراي قاربة سوشيال ميديا مراي قاربة سوي وبحايين سدا درتيد بلشدي وعي جدي باكوبعي أنت هنا ان الذهن هذا تي في او كليته وحدا ودك مغالوينك جوغا دك مغالوينك جوغا قرابي وحي كليهين دو دو او يعني فاميلي كود وحي دغنيين ان ميغا باديها ميلها كبحسن مغالوينك سدا درتيد ان سيفود اي ماركا او غودبيان فريمهان ماركا وقتياس ديركا او ان هلي ايا وحو نو سامحاي ان دك عبسدودي ayraato en runtiina ay had iyo jeer macnaha diyaar u ahaadaan in ay en wixii markaas soo wajaha oo fataadaha iyo dadka yimaada ay u diyaar garoobaan runtii meelaha qaar oo degmooyinka en wabimareenada ah dadba goor hore ka guuray meelahi dhulka hoose ahaa oo biyamareenka ahaa runtiina el nino la anted iyo el nino labadaba meelo waxa jira حتى اللين يدو جرى دقموين وحا جرى فتحة دقموين كاسنا ويبقوقيهم ببحثة وقت قايتهاي إن أكتوبر يا نوفمبر قايتهاي سيدا درتا يدمركي وعيقان وقصي داري غور هوريكا قورين أو قولكي تاقاها أيين أو قورين سيدا درتا يد سبحر وحرب أنا كويديو مركلا يغو دقنينة انت بدان وحا ديك ستين سائي شكتين إن سوشيال ميديا هي 40 تعالية إن ضدنا الصوماليات وليبا دادك الدياتة أو بدان ما هيستان السوشيال ميديا سواء كانت بريودة تي في يوكم حلو سؤال دادك بوشش كدقن أو بركة عياش أو مساكين توفرينتون أنت بدنا يكون سعد ما دام دالك مرق قطرها كده عن سؤال هان كورونا فيروس كوكلات مرق دالك كده عيوح أسويل بقى ديك سيدي موبايل هذا إسقارسين تأيو وحي أبكل الدوان فريما دادك قارو حلو قلتك يقوبه هذا محاين جدا إن أساس وعي قلين تؤسي بلا رسال كنت مرك أن كل عثمان وحان هاي سنة وقت دير وحان هاد تاغنهاي وقتي يعني ان حريركاس غور هو بلودي جوابتي سمانتا بركاي او دوميها هاد مارينت مسيبوينكا يحبنا كامدا هاد ان هرمود او كوال هالله سيدي عود كان تونكا مركو كوسو دعو تلافنكا ان يعني ان يعني دقنين لو بدلو او سيدي كوفيد 19 واجي دويد او كلايتو دقنين لو بدلو ان وحوال با او كران كينا سمينينا مالك أودن بيان قارنا سيدي بلشداس أيو نقولنا هيد بلشو كبد قبتا خطران حدا عام فيلين إن شاء الله ما تهي إن خطر وحاجر تا إن روب كهاد كود واج سين سوين لف فيلنا يو أو دلك إني كده أنا فيلي روب كان لف فيلي يو إلا قرمي أنت أي قادة كرتا إني ده أنا روب كرتا اسمه هو نمعو نمعو نسقان ويلا ذا هاي إن فإذا ويلا ذا خير نوي كنتا شر نوي كنتا شرتي سوي وحا ان كادلين هاد وان كبار انتكين رونتي وحا رجين ان داد بان وداد كان كاميدا اني خير ونقوتو مددي لصور دافي و اذي افر حلشان حلو يسحيقه و ابارا بالصور مري نسخان تيدوي وحا ان هاد كبار انتكين اني سن نسخان نغوية لان إلهي وكبرنا أننا نجير قروبنا إن شاء الله سيدا درتيد روك عن فيلينو ان او ان هاد فيلينو ان كعل علينا وليبا او ان ان مغعي روف خليق ديرت لفتركيدي اسبدلاي او دير النينا ودات اي تاي ديرتني ان وحان غارسين هيركي اوو سري ديار غروغا رونتي وحان كو كورديناي اغابكي ديارك كو اها ميلها قار ااتك لوغا عبسد سي دغموينكا جوهري بلدوين او كليتو ان وحان ان isku dubirridnay wax walba oo la heli karo in lagu sii diyaariyo meelahaas aagaas
إن مجالوين كواوين أو كلايتو دادك قاضي كرا ملها لوك هو صاع سيدا إن حسن يا اسمي حسن هذا وكارد واجي إن يعني دتك لرسي وعي قليه وعي ونقل وعي أوصل رأي أو دتك مركا أيكو حساب تمان إن جورت أيو حاسد عن أي سن كدة برانا إن هبين يعني سجال ساعة تمان ساعة أو حل الدنباء أي روب كان يهلي لكرا سيدا درت إن جور هربا يعني لقى بيران تقول يا نقول بركان إنه قطر تاس يا نقول لقى اسمه هذا نقولكو een iyo u afbanaanaan talabadaba een nugeelka dadka kaliya uma nugla ee waxa uu nugul een waxan kaabaha dhaqaalaha loo leeyahay buundo meel ku taal ama wado meel ku taal oo la galiyay kharash oo yaani investment xoogan la galiyay ayaa hata uu nuglaan karta marka dhamaan waxa uu nuglaan kara een khatartan ama halis uu nuglaan karta in la difaaco oo marka laga hortago wixii ku iman laha een weey waxaan hadda ka shaqeynayna ilaahay een yaani qadartiisu waa gooni laakiin dadaalka hadda dawladda een federaalka ee Soomaaliya een xukuumadu waxay isku dayaysaa heerka ugu sareeya inay gaarsiiso dadaalada uma kara kala harin hay'adda maaraynta masiibooyinka iyo wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee marka nala shaqeeyo saaxiibadaana insha Allah wa taa daawadayaal wali wax dhageysanaysan barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaadkan uga hadlayno dawladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyay digniin adag soo saareysay roobka deerta oo la filayo in ay sanadkan saameyn ku yeeshaan dalkeena meelo badan oo dalka kamid ah waxaa ka dhacay roobab kuwaas oo dad ay ku dhinteen sidoo kale tana burbur hantiyeed oo xoogan oo ka jiro sidoo kale to qaybo badan oo kamid ah gobolada dalka aan dhahay wadamada caalamka ayaa roobkani ka dhiin waxaana ku yeesheen saameyn taas iyadoo laga duliyo ayaa hay'adda maaraynta masiibooyinka waxa ay diraysaa digniino waaweyn oo ku aadan sidii looga gaashaan lahaay inaysan roobkaasi naf iyo maalba naga salfan hadoo barnaamijka xamarti ugu ah intii nagaal laga qabstay isma qadar oo ah ismaha xarunta ka digista qataraha halis wadareedada iyo sidoo kale to isma xasan ciise oo ah ismaha xarunta gurmadka degdega ah ee hay'adda maaraynta masiibooyinka isma xasan adan ku soo laabto waxa ii sheegtay diyaar garowgiin inuu aada u xoogan yahay si weyna a shaqo fiican ugu wadaan arrimaha la xiriiro diyaar garowgiina bal haddii la fiirso agabka ugu talagasheen ilaa hadda ma geyseen meelihii loogu talagalay sida Baladweyne Jowhar iyo meelaha oo baraha isleedahay roobkanu saameyn ku yeelan kara cusmaarta maasanta mar labaad waxaan ku darsaday arrinta muhiim aad iyo aad waxa uu nugul baa tiri Soomaaliya waxaa keena maanta waa wadal aad u nugul meel walba kan aad ka nugul waxa ugu daran ee runtii dad badan aysan sheegin laakiin alinno marka risaarta ku sameyso cilmi baar ku sameyso saameyn ku yeeshay wadamada uu si Soomaaliya kale waxaa ka mid ah yacni caafimaadka bulshada dad public health wax loo yaqaano weyn ba dhimaan ba iman kartaa caafimaad daral weyn ba iman kartaa oo sameeya dhaqaale oo burbura tan laakiin aan ugu daran Soomaaliya wax weeye horta waa nabadgelyo iyo deganaanshaha alinno waxa keentaa deganaansha la'aan iyo amni darro waa keentaa dadka markay barakacaan oo dhibaato qabsato oo saameyntii iyo baahida badato dembiyada wasiibataan waa qodob horta koobaan ku tasan lahaa qodobka labaad ay weydiisay diyaar garoobiga anaga ka hadda marinta masiib ahaan waxaan noo diyaarsan horta raashin mushkiladda anagana haysta runtii awooddeeda horta waa horaan ku sheegay dagaal boqotiga ka socda hay-adda maaraynta masiibooyinka marka laga tago ciidamada qaranka waa hay-adda labaad ee dowladeed horta ku xigta marka militariga tagaan inaan anagu wadana raashinkii iyo daawooyinkii halba geen taas anagoo wadana ku mashquulsan oo gargaarkii yaraa ee aanu haynay haddana meel ugu talagalnay ayaa haddana waxaa timid masiibadan laga ilaahay naga qabtay haddana saadaalinay mar labaad dadban diyaar garoow labaad galnay oo ah inaan bal isku dayno inta awooddeeda karaankayaga ah inaan wixii dadka aan gaarsiin karaan gaarsiin intaad aan kula hadlayo maanta aan ka hadlaynay waxaa anaga noo diyaara waa raashin wax ugu badan iyo daawooyinkan oo degdeg ah waxaanu si dhow ula shaqeynay maamul goboleedyada inta badan xoog waxaanu saaran si qadar sheegay labada gobol ee Jubba iyo Shabeelle degan waa Jubbaland iyo meesha la yiraahdo Hir Shabeelle iyo Adul Xareenna baydha waxaa ka dhacay wiiga horata xasaasad in 4 Oktoobar shir loo yaqaano shirka Country Humanitarian Forum oo ah shir runtii saddex bilood ah
بقول كيف سديت نفكها لي إسراش نفكها لي إلنينو إلنينو ديار جرو وده صوبنا كلكم في الله وديار جرو رنتي أباهن ديار جرو قرن لقبل لاو هي هذا هي خصيصه إلى هير قرن إلى ما مكبرت حتى أن كل هذا إلى كنت نقول قدوات أوراشينا ويصنع وديار جرو ذي فتاة هذا إذا قال هذا أي نص صعد إن شاء الله تعالى لكن وحن كلا وديار جراني وديار جروب عرنتي ومهم سن ويوم رسوسك يوم رسوسك حويدتك وحن قابلنا هوش قابلنا لها إذا كو جرجر لها إلى بقول كنت شقالة وصدمة لذا إلى بقول كل واحد أفولنتيرة ودت كل الدبن هي ذاك لك قيمة أيام وديار قلب خذ وديارة إن أي على رأي قناة لايف جاكيت أم سيفت جاكيت رأي قانو إن هذه بيها قاعدة يجود الكسر بعدين كلام عرنتي وأقوم من سنة هرتوا أي نفط بادس. وطع اسم مركلو إيجو محل جدبن أتقد بجرتاه. سوق بادن قطرتان. والله تحدد أرتى إلى واحد بادن كرا. واحد قفكة حال الموت السيفتيج. وأقوم من صرت قف ونفتي سكو. قفكة سكوريتي صوبرتي معناه مركل اللي هذا محا أمني جا كواذ محمد وأنا جا بقفكة هذا. محل هذا أنا وتحذرين أنا أسأل عليهن وعيقين تلقيسن. فريما يسوق غيري أنا سيف عن روحين شرعي أنا كذب بين وهبي هجم عندها دب بالمس مركز متى كوبات دتك إنه يقول وصار شكت وبركة عياش دتك بوشش كدكن وروك ملك قال أنا هيسن وأنا هيسنين ما أنت أمني حتى نفتي خطرت قليو إلى سبحانه وتعالى كرجينا نبرينا وتنادوتا سنقاي لكن دتك إنه يقول حقوقك سن ووعي قرين تأني وهجان زمان دي وفتشقنا ذان وحدوردة يودي هذا كله دوردة إن شاء الله تعالى أنت كلامك كخبطان وتا اسم قدر أدي أقول صلاة إن واحد جرى صومال أنت بدن غير جراء بدين دت كرير جراء أه سيد أسامة نسا إن قطرتان لقدي رنتي غير جراء يعني ومدة ودرن آت كودرن غلبة ورمال كدرن غير جراء رنتي حالة ليهين oo yaani waxina u ahbanayeen in khatar heerkaas ah oo yaani habnoleedkooda marka loo eego oo yaani guryahooda iyo qaabka ay xoolaha meelaha ay ku xireeyaan oo kale to runtii in marka aan dib u eegno u jaleecno 97 oo kale to dadkii ugu darnaa oo ay dibta u geysatay oo wixii hanti kulumay iyo naf in يعني اللجوء ماشاس وحيد كاس وبدنايم بقولكي بتضواتني لبو سدا إن استاتيسكا داي تسيسو إن بقولكي بتضواتني لبو ذكر الجوراج وها إن ذكر باسورال كلوي قانو حول رعتة دا حول غتة دا إن سدا درتيد إن دينين تبا ذكر أي آيات كوسعتوا أيها إن سدا درتيد إن حدنا وقت هاد اللي تهجينه وحاجر فصد آد وير وحلقي مدام درتي إيه بالله تيبا een waxa haboon dadka reer guuraaga ah in xoolahooda ay ka fogeeyaan meelaha dooxada ah oo ay ku soo rogmaan dadku oo ay geeyaan meelaha taaga ah si ay sandaadkaas xooluhu u qaadin inta badan waxa yaani sabab jiray baa waxa ahayd xoolaha lagu weyn jiray laba siyood in xiradoodu uu roob qabowdo ku helo oo ku haleelo oo tira badan iyo in dooxa isagoo daaqayo ama loo daaqiyay meel dooxa oo daad aan la garanayn ku soo rogno marka labadaas bay ka fogaadaan dadkeena in xoolo laqatada in labo runtii fursad aad u yar oo 19 amal inaysan arrinkan aysan dhicin oo roobka deerto roob caadi ah iska noqdo ayaa jira laakiin 19 way waxaan anaga hadda inta aan hayno saadaala runtiina in la sii diyaar garoobo waxa la yiraahdaa waa shalaayta ma keento laakiin waxa adduunka ugu daran oo laga shalaaya waa inaan la diyaar garoobin iyadoo waliba macluumaadkii la hayo dad badan oo Soomaaliyeed wax isweydiinayaan aad waxa lagu celcelisay saadaal macluum qaybka ka horanta Cusmaan oo horta cilmi qaybka kama warrano nalomana waxyoodo laakiin sunnada waxa ah hadda fatahadan aan ka digeyno nabi nuux wuxuu sameeynaayay isagoo sameeynaayay dooni weyn oo dadkii
يعني deegaanku ku qosqos lahayeen marka hadda yani meeshii oo kale tan marina dadku inay nagu qosqos lahayaan anaga laakiin waxaan hadee dhacaan barito yani qosolkaas ma jiraayo runtii waxan waa inaan u aragnaa inay tahay wax si serious ah inaan u qaadano oo si yani aad يعني ما دام أن كهل إنه واحد نفل بتبادينا هيو إلى هذا واحد بتبادية هنتي اللي بتبادينا هيو أو إنه يصنعر لو من هنتي ذا ده كأنه واحد يمرك نقول هيا إنه أي كل ما أنا هيا بركة هدي أي صو هنتي بيلان كنتي واحد أن كهر تجين إنه واحد إلى هذا نجي قان أو هذا أنه غيب كما هل إنه لكن واحد أن كهل إنه حوي إلى هاي أقانتي ودتك كو een manaystay aqoontiiba marka noo soo gudubtay sida darteed aqoontaas anagu isticmaaleena iyo waxaas intaas yar oo aqoontaas science ka sheegis baan dabaxayna oo aan dadkeena ku dabaxayna waana shalaayta malaha dan hadduu san dhicin laftirkeeda waa no regret basis waxa la yiraahdo een afka qalaad uu yiraahdo macnaheedu wax naga dhumaayo ma jiro marka we have nothing to marka la eego diyaar garow iyo saameynta uu yeelan karo ما السلده إلا أنت إن كفلنا أيها يدير كل ذا جس حسن الحمد لله أنا نروح كل شيء قرطانيه عكس يرنتي صالير في عن النبي إنه كشي كنت من أنا هو صومالي ذن وحاد وفوز أنت على أد ولا هذا حدير أنا هو ما لين كسران على تاجنا هاي سوشيال ميديا تاجنا هاي صار واحد لنا حدنا ده كنا وحاجة كلها ونيو ما نقصد على تاجنتين وحبا صو صعدة أشياء أو حشيك سه دك إيه بس تقولين أنا نقد على بق كنا أدي أقول بس كده بس كده مرك أنا جم شكرت أنا هسه صمالي حاول يرتفع يقرن تان وحنو أرنا وحد جوكا سكف وعنها شخص مسا بحاول إنه هذا حصل شق أبورني أرومي أدي قال صار يا بق مرك أنا جم هسه تحاول أدي أقول بينا دك أنا وحد شيء وحنو جم قل لكن أنا مسؤول خرم أنا صار وحدي ما دانا سيدان أو ديار جروب دي وما وين الحمد لله لكن ديار جروب وين أنقلي وإلى إلى هذا جون جولاي أغسطس سبتمبر طوامي سوى شن بلود بانو تاجنا هذا أنا هلينا وأنا أتكسر أو خصص أنا دودينا هذا نقد غب حياش هذا هي هذا جوينت هي هذا محلية كان عصدا أنا دوس عتك عرما دي بانو أنا لكرن إيوه حنا لكرن ما مقولي دي بانو قلني مل أنا نقلن مال هير لا نقارني ليروني وحنا مشروع على كرجتين لكن واحد مشروع ما هو واحد سيريا سرنتي وأنا كفتن جلين وقفك وفهم يا الدرين له ودرين مكروه واحد يبرد عنه دقنين تواجه استعلا لكن كم نقل ترنتي ما هم موجات لكن شال حرجيني نادر سو خذ ركوش شيء دقنين هن عد كسط أو صمر ما تبي قاعد وحرجيني إن شاء الله تعالى الله هنا مارت نقول بالبادي واضح اسمي مركل تجنيت وقارته ومضى تدبان وصومالي ذا هاد قارته إنك صورت دبا ذاتكو أي سن وقادن أنا مهم هل الشعب كصومالي ذا أن الدعوان هي يكون ده السنة يبقى أن يسوون وقاتان كون برادوين أن قطرت ما دام قطر شرطه هاي قروح كمان دبا مركل تجنيت لقى صوته لبك سد أودير جرودن أنك إن واحد قبش ديسا أنت اللي قف الناس متجوكته در جروجن een bilaawgi markaan noo bilaaw ku sheegay waxaanu hadar yaad marid soo weeg wali xarunta ay hoggaaminayso waxaan bilaawnaa asaas nay wax loo yaqaano shirka ama gudiga gurmadka degdega ah ee maanta waxaanu ku jiraa booliska qadarnaa inaan ka noo jiraa waxaanu jeebta caafimaadka ee hogga ambulansiyada oo dhan istalada public ee private club ee nagu jiraan maamul goboleed nagu jiraa هي أداها كلا دودان كتيرة وشر وآنو قفصنا إسكوا عجرينا وصاب قربان ولا ماي إسكوا عجرينا إسكوا إسكوا فهمي هداي تنسف عنو وفعل فرق قيس عرداس مركل ودتك دادتك أي دد إن دد بركة عنا يا سف عن محل في قرش دتك سب بركة عند ودجتو ذا يو أرورن تو ذا أرتي هذا دولة مسؤول دكال دوانتي لو مسؤول دنا صارن أرتو كوا عجرين توي أكو وقارد الدق دق إنه قرقر دتك برك عياشة هي هذا أخو سيد ودة لك أو شخص ده أوك مرك سامنت أو وياشو ها قول متك دق دق جوهر أنت لقارن برك أنت إيش قارن عرضه حاجة أنت دك دود جند قمل قارئ إهران
ama dadka hadda tusaale ahaan dadka guryo waxaa jira duqa oo dadku ay degan yihiin qaarkood qaar buushash degan dadkaas inay helaan meelo uga sii gabbadaan roobka maxaad kaa qorshaysa hadda gobolka beledeed waa kaa shaqeyno haddana ka shaqeyno runtii wada shaqeyn dhow nala leedahay maamul goboleedyada maamul goboleed wasaarada dhigaya jir ka shaqeeya oo ugu howlan annagu federaal baa nahay gobolka banaadir magaalooyinka xaafadaha ama degmooyinka aada dadla identify gareeyey oo boundary iyo xamar weyne ay ka mid yihiin xamar jadab oo kale iyo magaalooyinka weyn oo kale dadka guryaha degan in wacyigelinta la maajiyo la yiraahdo meeshaan khatara ka socota haddii aada awoodaan inaad meel qaraba u tagtaan u tag haddii marka roobka u deytaan ka soo bilaabo haddii fatahada bilaabna ka soo dega meel buura fuulo yacnii hadar aan kula hadlayo ilaa shalay ilaa dahraan tago golka banaanta isla hadlayn ula waaxda gurmudka degdega arrimahaas oo dhan oo arrimo rto qorshaysan laakiin wax anaga ku dhihi karo in guri degan kasoo guur meel hebel deg oon guri aan u hayno anagu ma jirto keliya awooddeeda oo dadkaas inaan wacyigelino haddii ay awoodaan ka guuraan hadii awoodi waayana dowladda iyo hay-adaha kale qorshaysa ay garab istaagto wata agaasma qadar ulaaba doonaa agaasma qadar marka la eego saameynta uu afrika qaybo badan oo ka mid ah ka geeta sida liibiya iyo south africa ma la filan karaa in soomaaliya wax saameynahaas kale ka dhacaan mise khatar ka yar ayaa jirta kuma dhihi karo khatar ka yar iyo khatar ka badan oo yacnii base aan ku qiyaaso hadda ma garanayo runtii laakiin waxaan keliya oo ii muuqdaa waxay tahay sida saadaashu ay tibaaxayso oo sheegayso in xaalad u eg xaaladii 1997-kii ama sanadkii 1997-dii ay hadda taagan tahay xaaladaasna marka la isku eego wixii Soomaaliya ka dhacay ayaa suurtagal ay tahay 99% inay dhacdo 99% inaysan dhicin sidaa darteed macluumaadka aanu hayno maadaama uu intaa ku kooban yahay waxaan oran karnaa aan sii kobcin dadaalka ah diyaargarowga runtii dowlad goboleedyada system waxaa ka dhisan dowli ah oo systemkeenan hadda federaalka ah garbaheena wasaaradaha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee dowlad goboleedyada xafiisyada kule ilaa iyo heer degmo ilaa iyo heer tuulo yacnii waxay dadaalka gaarsiiyeen inta karaankooda ah oo ay waxba ma aysan reeban annana sidoo kale waxaan halkan federaalka capitalka magaalo madaxda aan ka yacnii kobcinaynaa oo aan aada yacnii ula hadlaynaa hay-adaha dhiggeena hay-adaha kale federaalka runtiina sababtaas weeye sababta aan qorshihii juun aan u dejinay oo haddaba uu bilowday macnaha qorshaha magaciisa waxaa la yihahdaa afka qalaad waxaa lagu yihahdaa anticipatory action framework waa qorshe yacnii micnihiisu uu yahay falkii wixii la filayay laga sii geysan lahaa laga sii hordhici lahaaba si qofka barakacaya ama qofka la rabo in evacuation oo yacni uu isdaad gureeyo ama reerkiisa uu daad gureeyo uu sii haysto xoogaa gacan qabsi ah marka meel sare dhul sare markuu sii geeyana in aysan caruurtu meesha ku gaajoonin sababtoo ah isagaas ayaa ah kii marka breadwinnerka qofkii ahaa oo usoo fuuftagayay oo suuqa usoo tagayay oo ushaqaynayay reerka isagii haddii uu reerkii daadgureeyey wuxuu u baahanayaa wax gacanqabsi ah gacanqabsigii ayaa hay-aduhu sii bilaabeen hay-adaha UNT iyo hay-adaha kaleetoo saaxiibada aan nahay ay sii bilaabeen micnaheedu taas ma aha dowladda Soomaaliya wax walbooda qabanaysa hay-ado saaxiibaha jira oo mashaariic noocaasa wada oo lacagahoodii haya kuwaas weye waxaan isku dubaridaynaa oo aan dadkeena ugaga faa-iideynaynaa hadda marka habraacii iyo hagistii iyo hogaamintii ayaa anaga naga doonahaya marka waxaan rajaynayaa in hogaaminta aan bilownay ay noqoto hogaamintii suubanayd oo dadkeenuna ay ku noqon lahaayeen kuwa badqaba oo ka badqaba khataraha markaasma qadar maadaama aa ka dhawaajisay arrintan la xiriirto dadka markii la daadgureeyo in gacanqabsi loo sameynayo qof kasta oo ka guro gurigiisa oo sabab la xiriirto roobkaas dowladda iyo hay-adaha saaxiibada la oo hadda aa ka dhawaajisay ma gacanqabsi ayay la gaari doonaan iyo gurmud ay u fidinayaan qof kasta kuma oran karo sababtoo a qof kasta oo soomaali ah ma aha qof nugul ma aha dad waxaa jira nugeylka lagu taarget gareeyey oo lagu beegsaday
وانا اللي يقانا حرا لوسو مبقري وحاجر مشاريع حرو سعوتي او يعني كوا قار وحا بالله راه سوشيال بروتكشن او قاب وحن عيرتا او كليتاه بيقاتان او جوجتا ان سيدا درتي مشاريع نوعا سبع اجرا او سوشيال بروتكشن كواس يكوالا ميد او سيجارة لو تارغوت target garayna haye si aysan ugu dabranaanin dhacdada ee fatahaada marka ee iyagu ku marmarsiyoonaya gacan qabsi ma haysan هذا بربين تسوق جوران وحوسوق جوران لنا عاو إماجس سكة إماجس مركون ما هن تسوق جوران ماشي دعوة لابطن ماشي أحد إجابة دتك سوق بسنة الهاي ما بنان وأنا ضد أقول بنا هذا ما أنت ما رنت مسيبي جحوق جلس ورقيب تنده قف أنتو بركة عي أفتى على كل عين أما دق على كل عين تسوق بركة عي وأصدق حبلو رشين أما العقل السيل هذا ندبل أقول لابطن مشاريع هرمت اللي هذه قيب تنده حقيقة كتير وريكافري قا وأنا ماش أقوم يمسن قف كان وحباني أويران لح بلاد إلى إلا بيتون بلاد قف كان ودب وسوق بصوت قاطع وبس تا إسمان وحن كقابلها وحن أجنا هني جيران دجموين دجموين كولي بأبضن وبمرينكا دجموين كمذا أوضتك حد يجرى بركان مال سرع أي تجان مركي فتهادو أيضا ما تندب وسون نقضان ووح يعني سون نقض تاسي marka meelaha soo kale weey meelaha aadka yaani hadda noo dhibaayo targetka soo dhaadan wata waxa aad ugu celcelisay arinta la xariirta 1997 iyo 97 fatahaad dhacdo kale inay Soomaaliya ka dhacdaa laga cabsii qaba dad badan oo Soomaaliyeed oo da'yar ah iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo xilligaasi aan joogin ba ama aan baalka dhiraado ama xasuustooda dagaalada sokeeyo dalka ka dhacay ay saameyn ku yeesheen warka warqab fiican ma haystaan maxaa dhacay xilligaas maxaysatay waxa laga cabsida qabo si baratigaad uu ka xisil maadaama qabirkeeda taa dib u soo dirist runtii hadaan si yaani aad u fudud oo aad u jilicsan u qeexo ayaa waxay tahay in 79-kii waxa dhacay xaalad yaani roob mahiigaana xilligii deerta ahaa oo sanadkaas ahaa roobkaas mahiigaanka in uma kala soconayn dalka meelaha webi mareenka iyo meelaha aan webi mareenka ahayn dhulkii oo dhan baa qarqamay yani ugu badnaan macnaha marka aan ka soo qaato average ama celcelis marka aan ka soo qaato dhulka intiisa badan comfortable u badnaadee wuxuu noqday dhul biyo ay ceegaagaan oo ay jiifaan biyahaasina ay heerahaan ay gaarsiisan yihiin hal ilaa iyo laba mitir waana garanaysaa hal mitir ilaa iyo laba mitir oo weliba dugaagii masaskii iyo wixii markaa xamaaratada ahaa dhammaantoodba ay yihiin kuwa markaa meesha iyo dadkiiba isugu tageen runtii waxaa jirtay xaalado geedaha dadku ay fuulhayeen oo inta badan samada looga soo daadinayay raashinka dhul maran la marana maba jirinba marka xaalad sawirkoodu noocaas oo kale u yahay way xaaladda marka 97 marka aan maqlayna ay tahay insha Allah to in arinta la xariirto dadka reer guraaga ah maxaa ka qorsheysay horta anoo u diyaar garoogay goor magaal horta reemi makala u diyaar garoogu waa diyaar garoog guud oo dhamaan mujtamaa Soomaaliyeed khusayso dhan meesha doona ka degan ama gubi ha degan ama ina degnaan saameynta roobkan mihigaankana cid walba oo Soomaali saameyn ku yeelan kara kan miyiga haddii xoolaha ka dhamaadaan saameyn ku yeelan kan magaalada ku yeelanay kan magaalada haddii saameyn ku yeesho wuxuu ku yeelanay dhaqaalihiisa burburay hantiiba burburay oo barakacaya markaas walaal wax loo yaqaan weeyo emergency cyclone waa wareegsan oo ah roundabout kale hadii kan uu saameeyo kan uu saameynaya marka diyaar garoog walaal waa diyaar garoog guud oo wadanka ku dhaan xuseey weey si gaar ah dadka reer guraaga ah maadaama ay ku sheegay qadar inay dadka ugu nugul ay yihiin maxaa ka qorsheysan mise ku bararugsantiin qatartaas jirto oo ismaada ka dhawaaji walaal waa reer guraaga oo de maqaan social media inay galaan horta ay gelin tii gaartaan ka horeenba inaan ogaano u baahan horta
sababta reer guuraag inta badan ka gobolada dadka maamul gobolada ama xeer degmo ilaa heer gobol ayaa ayaga qoto wasaarad ilaahdo wasaarad gargaarka maritime sibooyinka aanu qaabilsan waa taa daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii kulanka toddobaadka oona toddobaadkan ku eegaynay xaaladda la xiriirta roobka deerta ee la filayo inay saameyn nafeed iyo mid maalba ay ku yeeshaan geygeena ilaahay ka badbaadiyo bulshadeena soomaaliyeed barnaamijka waxaa marti ugu haa agaasime qadar sheikh oo ah agaasimaha waaxda qataraha iyo kadigista halis wadareedyada hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo sidoo kale xasan ciise oo ah xarunta gurmadka degdega ah ee hay-adda maaraynta masiibooyinka labaduba aada iyo aada ayay ugu mahadsanyihiin barnaamijka kulanka toddobaadka waqtiga quruxda badan ee usoo horteen iyo sida aad nagula qayb qaateen bulshada soomaaliyeed inaad uga digteen halistaasi waa mahadsantihiin intaynu kulmayno barnaamijka lamid ah sida ayaa macnaa leh